waxay qaarni iyo labaatan sano ka hor oo ku asteesan sadde labaatankii sibteembar kunsiee qoagaahasagaalkii ku dhalatay magaalada torbad sida ku dhigan warqadeeda dhalashada inkasta oo ay jiri karaan dad ka da-weyn haddana faatima waxay rumaysan tahay inay tahay ruuxa ugu da-da weyn ee ku sugan dunida guudkeeda wiilkeeda cabdulfahiid oo qudhiisuba da-yareen ayaa ku xanaaneeya hoyga ay ka degan tahay magaalada torbad ee waqooyi bari iiraan waxaa nool jiilkeeda afaraad marka iyada laga reebo sidaasioo ay tahay araggeedu waa u fiican yahay waxay dareysan tahay in noloshii hore ay ka wanaagsan tahay tan maanta waxay tiri muslimiintu waxay cuni jireen wax ay helaan iyaga oo ku qanacsan sidaasi oo kalena ay ku samri jireen waqtiyada adag ee waxla-aantu jirto way adkeyd in la arko waqtiyadii ugu xooganaa karoonaha maadaama uu liitay caafimaadkeeda jin kalmed ayaa ahaa ruuxii ugu da-da weynaa ee sheekadiisa lagu keediyo bouga gens kaasi oo geeriyooday sanadkii kunsaa boqol oaahai isaga oo jira boqol labaatan io laba sano iyo boqol lixaafa cisho